Ule yai. Mahena na la bia tong kungen. Oi oi da yo oi oi. Mahano ka bang kara. Dermeni, dermeni, chegemeni mahano ibin. Eno haya. Shabrot. Ayan hamen na sihar. Mana mana tabena mani ta. Makal ma wuchi gila dere makal. Ahapet ma kete yo ngalo ma. Ila ba sai ka sare wan Allah ba. Hakkegen ilahi ba. Ilahi dirti ku taawaya. Tani waa hooyo Soomaaliyeed waxa ay la ilmeeyneyso la barooraneyso waa dhibaato soo gaartay sida aan wada ognahay bo waayadii u dambeeyay ama sanadihi u dambeeyay waxaa jiray tahriib dhalinyarada Soomaaliyeed ay u tahriibayaan dhankaas iyo reer Yurub tahriibkaasi ayaa waxaa loo marayay magaalooyinka ama wadamada Suudaan iyo Liibiya marka mid kastana waxa uu leeyahay caqabadiisa iyo dhibkiisa goonida ee badan uu leeyahay waxa jira niman magafayaal ah magafayaasha magafakariye ma aha waa magafayaal way badan yihiin Soomaalida ugu soo horeeyso kadib waxa ku sii xigay nimanka Liibiyaanka ee u dambeeyay ee gacanta lagu gelinayo koow magafayaashu waxa ay sameynayaan in dhalinyaradu ay ku dhahan waxaan kugu geeninaa Liibiya adiga oo shir lacag aan bixinin kadibna reerkina soo wacanaysa halkaasaa ka sii soconaysa laakiin loo sheegay maayo in magafa uu la kulmayo ee lacagta uu ku baxayna laga qaadayo waynu aragnay wayna dhacday laakiin anigu waxaan u heystay waayadii dambe in arintan iyada ah ee tahriibku ee dhalinyarada inta badan ee ka waansameen kadib markay arkeen dhibaatada loo geysto kubii ka horreeyay ayna mareen hooyadani waxaa la haystaa cunugeeda koo markii hore si dhibaatada waxa uu maray saxaraha oo ninkasta uu garanayo dhibaato laga kulmo oo waalidka iyo saaxiibka iyo qof kasto jeceshahay adigu arkayo yaad ka dhaqaaqaysa waa halka dadku ay kaad ay cabaan weeye marka halkii sida ay ahayd markii uu maray kadibna uu galay Liibiya waa meesha hadda lagu heesto ee madax furashada loo heesto marka dadku markii halkaas ay tagaan laba mid bay noqonayaan kuwa waxaa loo qabsadaa madax furasho ah in lacag intaasi in aad dhiibtaan uga aan la idin sii dirin kuwana markii lacagtaas bixin waayaan waxaa lagala baxaa kaliyaha kuwana xubnaha jirkooda u muhiimsan baa mataqaana yaa la iibiyaa marka waa dhibaato aad u weyn oo dadka weliba dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga oo og haddana ay u bareerayaan waa wax aad iyo aad looga xumaado mana haboono dhalinyaradeena in hooga iyo halaagaas ay arkayaan inay haddana ay isku biimayaan waxaa mataqaana aad u xun u qaab daran in mar waliba aad ka ooyiso hooyada ku dhashay wax aad u foolxun weeye waad arkaysaa waxay u talagalayaan dhalinyarada inta badan in ay ka ooyiyaan hooyooyinkii dhalay hadda hooyadani calool xumada iyo walaayoog haystood garanaysaa waayo wiilkii ay dhashay baa mataqaana ka maqan wiilkii ay dhashay baa intii isagoo la garaacayo yaa la maqashinaya isagoo la garaacayo la maqashin si mataqaana ay u horta lacag laakiin ma bahaysabo waxaa dhici karta beerkay inuu sabeer u hirinin hadda waxay hooyada ku andacoonaysaa ay sheegaysaa in iyadu waxba aysan hayn waa sax in xataa ninkii qabay mataqaana wiilka aabihii ee haddana wax uu waxayn lahaa isagana mataqaana u yahay dhaawac ah oo mataqaana ay dhaawacan u yaalo isbitaal ku jiro marka isbitaalkii kharashkiisa ku socdo iyo wiilkii oo mataqaana habeen imaal magafa uu garaacayo isagana uu haysto marka bal walbahaar ka weyn miyaa jirta marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaynu kula dardaarmaynaa mar waliba in ay ka waantoomaan iska daayaan iska dhaafaan in ayna khatarta intaasi la-eg in mataqanay ay galaan asagoo og in hooyo iyo aabbo aysan waxba ku tari karin una haynin una kaga soo baxay dalkii dhibaatada ku haysatay shaqo la-aanta in haddana mataqaana uu u horseedo hooyadii muxuu ahaa dhiikar iyo sokor iyo macaan iyo waxaysan dulqaadan karin waa waalidku lamid ma aha ilmaha uu ka naxariis badan yahay uu ka dareen badan yahay marka ilmihiisa oo ka maqnaa haddana ilmihiisa oo la haysto oo madax furashada loo haysto uusan awoodinna wax mataqanaa uu iskaga bixiyo waad garan kartaa walbahaarka dhibka inta uu la eg yahay qof kastana waxa uu suureysan karaa ama aad suureysataa adiga ilmahaaga oo maanta mataqanaa haysto qof mataqanaa shisheeye ah uuna leeyahay haddii aadan lacag intaasi aada ka bixinin ilmahani waan dilayaa waana sax oo way dilaan wax mataqana hadda u horeysa maaha meesha iyada ahayd Liibiya godob bay ka gashay dadka Soomaaliyeed waxaa nagaga maqan malaayiin dhalinyar Soomaaliyeed oo kala goosatay kuwa ay magafa ay dilaan kuwa saxaraha ku dhinto
iyo kuwa ma taqanay baddu ay liqdo waan la wada ogyahay marka dhalinyaradu iyaga oo og kow inay saxaraha ku dhimanayaan iyaga oo og in ma taqanay ay ku dhimanayaan een Liibiya magafaha gacantisa dhibaato badan kala kulmayaan iyaga oo og haddana ma taqanay baddu in ay laqayso oo ma taqanay ay u loogayaan xisbadeedka in ay maalin kasta haddana ma taqanay ay aadaan waa wax ma taqanay aad looga xun yahay aadna looga xumaad fadlan dhalinyaray ku nagaada guriyihiina fadlan dhalinyaray iska daaya tahriibka een wadooyin kale oo fara badan oo lagu baxo waa ay jiraan ee wadooyinkaasi qaad hadii ay bayiraado waa saadan xasana kasoo halaya magaalada Boorama waxaan hayga hooyo maamo dhibaataysan ilmahayga ma gafaa haysta wuxuu ku haystaa Liibiya wuxuu iga codsanayaa $12,000 maamo walba uu garaacayaa uu soo tusayaa wuxuu leeyahay soo bixi $12,000 waxa la waxaan haystaa ma jirto xaalkayga ilaahay xaalq ahaan baa og odagayga askari buu ahaa wuxuu ku dhaawacmay Boorama ciidamada islaamaxda qoloy islaayay oo isku haysay beero ayay dowladdu geysay halkaas oo iga dhaawacay labada goob ee xabadka ka dhacday wuxuu ii yaalaa isbitaalka xaalkayga ilaahay baa og $12,000 awlaada $100,000 waxa la wax ii dheeri ma jirto marka waxaan doonayaa dadka muslimiinta ee muuminiinta ee maqlaya inay ilaahay dartii igu soo caawiyaan ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan hooyo dhibaataysan baana in muu ilmeyga ama walba la soo garaayo ma saxuurta wuxuu igu soo garaayaa saxuurta afturka iyo mar walba soo garaayaa ugu leeyahay wakaasataa wada dhageysta ilmaha iga qeyreya ilmaha yar wuxuu iga tagay intuu aabihii dhibaataas haysata uu adkaysan waayay wuu iga cararay marka ilaahay dirti ku soo caawiyo muslimiinta wax ay maqlayaan oo dhanow dhaliya dibadkii joogo soo caawiyo oo ay soo caawiyo walaalahayow soo caawiyo ilaahay dirti ku soo caawiyo khayr allah in siiyo wa bariya ramadaan kulli waxa bixisin waqfi sadaqada bixisin sadaqada ilaahay dirti ku soo caawiyo walaalahayow atiinta islaanaati Soomaali meel ay joogto oo dhanay soo caawiyo islaana meesha uu joogo oo dhanay soo caawiyo ilaahay dirti ku soo caawiyo wadagay halkaas uu yaala $100 baan qaataa 12 awlaad aan ku hayaa cadna cidna uma caban jirin cidna uma ooyi jirin intaa baan ku samirsanaa sigaysan jir waxa la wuxuu ilaahay dartiisa gu ilaahay igu soo dhiibo aan ku soo gojiray beydkayga oon fadhihi jiray ilmaha la soo garaacay ayaa dhibta dhanna igu wacan odagay wuxuu yaala isbitaal waxa la xun qaban karaana ma jirto dhibaato dhaawac fara badan baa gaadhay waxa la yidhi dadweynaha geeya laxaadkiisii buu ayay biraha ku jira waxa la waxaan u qaban karaa ma jirtaa ilmahaana waxba ma qaban karo isagana waxba ma qaban karo waayo hooyaanahay waan dhibaataysanahay hooyo ilaahay dirti igu soo caayo beriha rabadaan hooyadiin baanahay waa ina yaro walaalkiina oo islaana wuu iga orday ilamuu tashanin ilamuu hadlin wuu iga orday akaw ma waxay soo garaacay habeen walba ilaahay waxay iga sarayaa inay soo garaacayo ilmahayga hooy oo walaal soo caawiyo ilaahay dirti igu soo caawiy hooyaanahay oon dhibaataysanahay maanta waxaan u iibsadamahay neef baxari ima horjoogo neef baxari $100 ee aabihii qaatee la nagu siiyey dowladuna siisa wax ii dhaafsani ma jiro ehel iyo qaraabadna waxa la isku yahay marka maxaan dan haysato ayuu walba ku jecel ku caawin karaa qof markuuna dan haysan cidna ma caawiso walaa waxaan ku caawinaynin abti maxaadana kula dhashay walaa adeer kood walaa eedo wax ku caawin karaa ma jirto cid ku caawin kartaa ma jirto qof wuxuu ku xirnaya makada duunaysato qof